أحمد محمد إسلام مذوبي مدحينها مملكة جبلان ومان تصير رسمي أفريق الفريق اللباد بارلمانك مملكة سي أيها هلك وحا وكجي ذي قطبط دير وقه اللي حالة سياسة دي مملكة سي أيها قلاف كالات دي الدولة فدرالكا يا سوماليا مدحين مذوبي أيها وغهرين شيغن مملكة سي وددال كوب بحنط ونو دقالك الشباب إستغونا شاعة كاقاد إني دوان لو ريق دون المقالة بوء لو حانو رسمي أواه مملكة سي intu qodobada jeedinaya madaxweyne madoobe ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhaxeeya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana uu sheegay in madaxdu ugu horeen ay ku fashilmeen amniga guud ee dalka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka sidoo hadalka u dhigay ilaa maanta dawladda 2012kii la doortay ay noqoto dawlad federaal oo Soomaaliya 2017kii February-na dawladdii labaad ee dhameystirnay la doortay laakiin maxaa meesha yaala maxaa isbedelay maxaa waxa soo kordhay waa maxaa waxaan rabaa shalay markii ay doorashadu dhacaysay 2016 qofku intuu gaarigiisa kaliya ka xisti jawaar intuu tago soo noqonayo wadanka uu xorwadaa inta badan dawladana hadda timid waxaa soo kornay dawladda federaalka ma garanaysaa marxaladii wadankan uu soo maray madaxda maanta meesh joogtay ma garanayaan wadankani dhibaatada laga soo maray meesh joogo shalay iyadoo wadanka xaalad degan tahay ay ka tageen habartay baa lagu baxay waa la soo noqday waxaa lagu yiri sidaanaysan waxaan aad u qariibsanayaa waxaa la baabiyay damaan institutionadii dawladdu ay lahayd waxaa lagu xadgudbay dastuurkii sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya isagoon ugu baaqay dawladda Turkiga inay ka fiirsato dhaqaale ay ku bixiso ciidamada ay tababaraan oo uu sheegay in loo adeegsado burburinta maamul goboleeda dalka sidoo kale madaxweyne Madobe ayaa intuu khudbada jeedinay waxa uu sheegay in dhaqan ahaan ay isku mid yihiin sidoo hadalku u dhigay weeyaan Al-Shabaab iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya maxaa isbedelay waxaa jira 2009kii markaan shabaabka islaynay hadal aan dhiba jiray shabaabku qof kasta oo diin lahaa culimo ahaa xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa iyaga wax ka ahaa hadalow mana raacaysaa maya murtad baata waxaa lagu ridaynayaa waxay tahay masaalixdoodii buu ka waryimid soomaa waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa waa takfiir ama rido ku saabsan maslaxadooda maanta dawladda federaalka ee jirta 8 February maxay noqotay haddii sida ay rabto riyadeeda oo maansalaha beham suldaan oo xuluma aad ka hor timaado khaanowadan baa tahay camiil baa tahay dad kale aad u shaqaysaa iyagiyo takfiir shabaabka maanta maxay u kala duwan laa farqi bayn waxa farqiga oo maanta u dhexeeya dawladda federaalka iyo shabaab haba yaraatee ma jiro kuwana way gaalaysiiyaan kuwana soomaalida ka saaraan wax u dhexeeya ma jiro labadaasay noqotay waxa meesha u yaalla ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay si shuruud la'aan ah ayuu dalbanayaa madaxda dalka inay ciidamada ka saaraan gobolka Gedo oo xasiloonideeda ay dib ugu soo celiyaan khudbadii maanta uu jeediyay madaxweyne Madobe ayaa sidoo kale wuxuu gabagabada uga hadlay arrimaha dastuurka dhinacfinta iyo arrimaha la xiriira Soomaaliland